بسم الله أولا والسلام يا حافظة بعد السلام برنامج كان لغا شيغايو magaalada Nairobi maaragtay isugu tageen nimanka Axmed Madoobe iyo xidig iyo seeraar ay isugu tageen hadii aan ka hadlo waxa aan ka rabo maahan wax sharci waafaqsan iyo wax lagu matalay danaha Jubbaland waxaan isleeyahay kulley walow in muddo ay Jubbaland ka jirtay siyaasad baahsan oo sida loo hogaaminayo lagu kala aragtiwanaa arrimaha ayagoo ka duulaya qoys ahaan kulley meesha isugu tageen marka ka Jubbaland ahaan haday bulshada tahay haday mas'uuliyiin amaaybo waxaan aragnaa heshiiska meeshaas ka dhacay inuu yahay heshiis ku qotomo sidii beelaha kuumade ay u midoobi lahaayeen ay uusan ahayn heshiis lagu matalay danaha Jubbaland taasaan u aragnaa maxay tahay sababta aad uga qayb gali weysay kulankaas maadaama adigu aad qayb ka ahayd xubnihii madaxweynayaasha Jubbaland lagu doortay gobolka Gado su'aal meesha ku jirto waana sababta aan ku leeyahay heshiisku ma ahayn heshiis ka turjumayo danaha Jubbaland waana sababta keentay maaragtay in uu ekaado haddii Ilaahay ku soo ogolyahay inuu yahay heshiis qoys kulley haddii uu yahay heshiis reer Jubbaland oo raba inay heshiiyaan ama waxa danahooda iyo ayahooda ay ka tashadaan ama madaxweyneyaalkii kala aragti duwanaanta lagu doortay oo ka la socoteen baana madaxweynaha ugu shacbiyada badan anigu ahaa oo gobolka Gado ka soo jeeday waxay ku hadlayaan ay tahay goobta oo ka dhacayna kama uusan dhaceen sidaas ayadana uu ka bedelaan lahaa annagu haddii aan reer Jubbaland nahay waxaa weeye haddii aan heshiinayno iyo haddii aan maaragtay aan ka wada hadlayno waxyaabaha iyaga annagu asaasiga oo in siyaasadayadu aan midayno aan rabno waan leenahay deegaano iyo dal aan ku heshiino marka waxaan isleeyahay barnaamijkaas waana barnaamij facilitationkiisana ay Kenya wadato waxa lagu heshiisiyeyna ay beelaha ku mudan tahay hadii heshiis quseeyo ama danaha Jubbaland looga hadlayayna ma ahayn adiguba waad garan kartaa waa waxa anigoo madaxweyne ugu shacbiyada badnaa aanan ka warqabin marka kulley waxaan isleeyahay markii ayaga ay soo heshiiyaan xukuumad ahaan ay soo fahmaan wixii ka dambeeyay bay cidi wax la raadin doonaan baan qaybayaa marka kama hordhacayna laakiin waxaan xaqiijinayaa in meeshaas waxa ka dhacay uusan ahayn heshiis danaha Jubbaland looga turjumayay uu yahay heshiis looga turjumayay danaha beelaha kuumado maxay tahay wax xilligan ku soo beegi kara in kulan noocaas ah magaalada Nairobi uu ka dhaco heshiisna la sheegay in lagu gaaro kulley dadku waa baahan oo xilli kasta goob kasta danahooda ka tashan karaan laakiin waxaan isleeyahay ayagu oo habboon tahay kuumad ahaan haddii ay u heshiiyeen oo at least xataa magaalada Kismaayo joogisteeda inay midnimo ku joogaan ay garteen walow hadda state kale iyo Jubbaland kale ay gacan ku hayaan aan la arag waa bogaadinaynaa qodayaduna ma anfacayn dad kala socdo inaan la macaamilno ama maaragtay aan wax la wadaagno haddii reer kuumada ay heshiiyeen waxay ila tahay walow ay xubinta ahaayeen dadka dego deegaanada Jubbaland oo kor ahaan guud ahaan marka la tirinayo la yiraahdo waa 37 beelood walow ay beel ka ahaayeen waa soo dhaweynaynaa si maaragtay ay noogu fududaato intii qoyska reer kuumada aan 3 waji 4 waji ku hadli lahayn hal waji inay yeeshaan waa aad bay noogu fiican tahay marka insha Allah wixii kale oo dana aan kulley reer Jubbaland bay u yaalaan waxa tasaaka Jubbaland u dhisan oo mandate ama sharciyad haysto oo aan ka ahayn wixii majority-gooda oo ay doorteen oo aniga aan ahaa oo sida kalsoonida ay madaxweynaha ugu doorteen
markii taas laga reebo waxyaabaha kale ee waa isla ogeyn oo xoogaa jara waxay iska ahayd bankigi ah marka inay midoobaan waa soo dhaweynayna insha Allah si anaguna aan ula tacaamulno maaragtay waxaan rabna iyo mideynta dadka Jubbaland aan maaragtay ayaga oo mid aan uga hadalna oo la yiraahdo ugu dambeyn maxay tahay talada iyo tusaalaha aad soo jeedinayso waxaan soo jeedinayaa Jubbaland waa isla ognahay waqti badan oo hore alaala iyo problemyo jira ragaadiyay tala midaysan iyo fikir midaysan iyo maal midaysan iyo muruq midaysan bayna u baahan tahay oo ay deliyaan dadka iskale ee reer Jubbaland kuna garab istaagto dowladda dhexe Jubbaland uma baahno mana xamili karto qoys in ay maalin kasta meel ugu faqaan bulshadii kalena ay daawato waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland inay isku tashadaan sirweyne ay qabsadaan ka madaxweyne ahaan insha Allah waxaan xoogga saari doonaa gobol dib u heshiisiineed inaan dhigo degmada Baareero aniga iyo caasimada ku meel gaarka ah marka waxaan ugu baaqayaa sida ayaa anaga aan uga tashan lahayn wixii naga lumayna aan dib u maaragtay aan u haalan lahayn in hadda la yiraahdo aan isugu imaano waana iyaga hadda ku soo midoobay reer Kuumada oo ku soo midoobay magaalada Nairobi insha Allah waxay ka mid yihiin reer Jubbaland kan u baaqayno oo goboshaas ay noogu imaan doonaan marka waxaan isleeyahay Jubbaland ay tahay in saaka ay dadka midayso ama ay hogaamiso waa mid anagu kulay hadda aan ka turjumayno iyana meel badan bay isugu aruuraan marka insha Allah waa la midoobi doonaa waana la wada shaqayn doonaa dadkuna in midnimada iyo wada shaqaynta xoogga la saaro ayaan ku boorinaynaa had iyo jeer waa laga gudbay Soomaalina way ka tagtay in beel deegaan marka iyada gacan yara maquulina ugu qabatay wixii ay rabto dadka ay ku maamusho marka insha Allah sharcigana waa loo siman yahay waana wixii wanaaga iyo dadka ay dantooda ku jirto u baahan had iyo jeer ku talinayna in laga wada qayb qaato